shirkan jaraa'id ay maanta qabteen xubnaha ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee gobolka Awdal waxay kaga hadleen soo dhaweyntii loo sameeyay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xubnaha xisbiga kulmiye ee lagu soo dhaweeyay magaalada Boorama waxaana ay ku tilmaameen in ay ahayd soo dhaweyntaasi mid olole doorasho siyaasadeed oo xisbiga kulmiye uu guud ahaanba ka bilaabay gobolka Awdal xogayaha xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee Ucud Cumar Daahir Cilmi oo halkaasi ka hadlaya fariin u diray guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland waxaana uu sheegay masraxiyadii loo diiday marka xisbiyada mucaaradka ah oo xisbiga kulmiye waqti aan olole lagu jirin loo fasaxay midda kale guddigan anshaxa ee komishanka doorashooyinka qaranka xeer bay sheegaan sharciga sheegaan waxa la ganaax waa inay kusoo rogaan ganaax aw sharci jideeyay ama code of conduct jideeyay waa inay kusoo rogaan looma baahno olole haddii deegaanka la walaalaynayo xataa gabiley oo kale maanta beel kaliya degan oo wax ku haysata maamul ahaan beelaha bahasabaroon ee degani hal qof oo shaqaalaad ma laha waxaan daawan karayn waxaasi maaha waxaan lagu leeyahay madaxdii xisbiga kulmiye halkan maraysa warbaha xisbiga kulmiye saam qaybsilaanta ka jirta gabiley haddii ay wax ka qaban waayaan wallaahi bilaahi tallaahi waa halkii ay Somaliland ku dhimanaysay wey xaqiiq baan idin sheegaya waa in laga qabto arrinta gabiley taala la fanquuqayo beelaha baasamaroon waa in laga taxdiro wey waa in laga qabto wey waa daawanaynaa intaa qaran baynu wada leenahay ma soconayso haddii gabiley loo sinaan waayo dee wax way qarannimada aynu sheeganayna waxba ka jirin siyaasi Saleymaan Barkhad Qolombi oo kamid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa isku soo bixi shalay ku tilmaamay xisbiga kulmiye barxadda khayriyada magaalada Boorama ku tilmaamay inuu waji gabax kala kulmay waxa daba ayaan dadii ugu weyn ay ka dhacday shalay khayriyada kadib markii ay waftigu yimaadeen khayriyada soo taageen oo dadkii ay filayeen iyo in loo soo baxo oo dad badan yimaadaan ayaa waxa ku dhacday muurajabkii ugu weynaa shalay ayuu ku dhacay xisbiga kulmiye oo kaga dhacay gobolada in badan baan ka dignay in badan baan sheegnay in badan baan iyaga ku dhowday u dignay oo aan niri wararkan labadan gobol waxba idinma yaalaan waqtigaas ka dhumina lacag ku khasaarin shalay bay sii cadaatay ninkii joogay baa joogay wixii oo qaylaha ay wuxuu sheegaha waxba kama soo waxba ilaahay kama tarin waxa ku dhacday dhibaato iyo muurajabaan weli ku soo waqtinay teeda labaad waxa weeyaan marka labada gobol waxba kuma laha murashaxa xisbiga kulmiye Muuse Bixi dadku aad bay u yaqaanaan waa ninkii shalay kulolo tamay lixdii gobol halka ku yaalay ma maranaysa Muuse in halkan laga siinayo food ninkaagii dhulkooda ku dacweeyay laasada jirta ilama hal xabba ka qaadimaysid إنه كل سنة ما نقلنا صاحبك يوه إنك يجي سبع ما نقلنا أنا كان نقلنا سلسلة وحلي وحكمية كله يقولون أحمد ريع التري 40 TSBC بورما